xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ugu sameeyey magaalada caynaba taageerayaal ka soo digaroogtay xisbiga mucaaradka ee wadani. munaasabaddan oo ka dhacday hoteelka isha caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dib u dejinta somaliland injineer cali siciid reygal, wasiir dowlaha waxbarashada somaliland maxamed xaaji aadan cilmi, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka saraar. ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay xubno ka mid a taageerayaasha ku soo biiray xisbiga kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: dhallinyarada beesha aadan baale ee ka soo diga rogotay xusbiga wadani, anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada been baa naloo sheegay, anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada dhalanteed baanu raacnay. xusbiga kulmiye sidii raggii horeba uga sheekeeyey, reerku wuxuu geliyey tacab fara badan oo qiimo leh oo hadday naf iyo maal mid walba waa geliyey. sidaa awgeed sidaa kaga aanu tegi mayno inaanu xusbiga kulmiye caawa diyaar u nahay oo u soo digarogannay. markaan arkay inay guushii kulmiye caddaatay, markaan garwaaqsaday taladii suldaaniintu ay inoo meel marisay, markaan arkay in wadani inagu wada xamar waannu ahayn. markii hore kulmiye waxaan na galay cabatin yar, cabatinkaas ayaanu nagu kaliifay inaannu marada cas markii hore qaadanno. dabeedna sidaa la sheegay ee odayaashu sheegeen ee hadalka iiga horreeyeen, dee waxqabadkii kulmiye iyo awelo aanu ahayn oo jeclayn oo aanan caloosha ka jarin baanu usoo noqonay oo usoo digaroganay oo waxaanu nahay maanta kulmiye. geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka dib u dejinta somaliland injineer cali siciid reygal, wasiir dowlaha waxbarashada iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka saraar, waxayna gacmo furan ku soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray xisbiga muxaafadka ee kulmiye. oo gobolka ka dhashay oo suldaan qaali ah oo suldaan cabdilaahi iyo salaadiinteenna kale suldaan cabdiraxmaan qoda wixii ayna yidhaaheen waynu qaadannay waanaynu u fadhinaa. reerku waa reerkaa laydiin sheegay, waa reer ballaadhan, waa reer xisbiga kulmiye markii hore ee uu ahaa halgamayaashana sidaa laydinku sheegay ahaa. markii kulmiye guulaystayna waxa weeyaan kuwii guusha dhaliyey ee xisbiga doortay ee naf iyo maalba geliyey ayay ahaa reerkani. beeshu iyo waayeelkeedu waxay nagu sharfeen, annaga wayna sharfeen. waxaanoo leenahay ilaahay ha idin sharfo. haddaanu nahay mas-uuliyiintii aad doorateen ee waxa weeyaan idiin matelayay xukuumadda iyo xisbiga ee hormuudka idinku ahaa, waxaa walba noo igmateen inaannu idiin sahaminno oo ceelalyo idinku ahaanno. hadba halka aannu isleenahay mustaqbalka ummadda iyo masiirkeedaa ku jira. caawa, anigana farxad ba ii tahay oo wadari ka yimi oo kulmiye soo galay inaan hor imaado, anigana farxad ba ii tahay. waa run, waxa dhaba aadan baalle waa reer ballaadhan, waa reer gobolka saraareed oo dhanba dega iyo weliba dhul kale soomaalilanba. salabaan cilmi siciid, salabaan kiiko, wararka star tv.